dhibaantana caqli celin buu u baahan yahay iyo duco in loo duceeyo waxoogaa fudaydaha ilaahay ku ibtileeyey nidaamkii xun ee yimaadaana waxuu ka dhigtaa dhuxul uu shito ee wax ku gubo iyaduna hadhow gubataa saddex nin oo majeerteenhuba waxay isu qabteen nin dhulbahanta ah waxaa laga qaatay hubkii waxaa laga qaatay dharkii dirayskii wax alle waxay wateen oo dhan baa la qaatay lugahana waa laga xiray laba diblana waa loo xiray iyagoo qaaqaawan ayaa meesha la yidhaahdo farwaamo hadda ayaa la isugu keenay waana mil joogeed xoogaa dhulka ka yara kacsan yahay birtaa laga aslay sidii ari ducay lagu qalayo waa la gowgowracay dabeedna dhiiggoodii qulqulay baa isqabsaday majeerteen waxay yidhaahdeen niman tola oo ay dhaceen oo ay laayeen ugama aysan asluubaysanine kajan iyo ku jeesjees bay waxay yidhaahdeen meeshaanu magacbay mudan tahay maadaama dhiiggii qulqulayo aakhirkii waxaa ku guulaystay ninkii yidhi waxaanu ugu yeeraynaa meeshaan far dhulbahante taasaa waxay sababtay maanta in laascaano meeshay laascaanood ka ahayd maanta inay noqoto laasceebeed taasaa sababtay dhulbahante meeshuu dhulbahante ka ahaa inuu maanta dhulmahante yahay oo wax uu hanan karaaba aysan jirin markii si fiican ay uga shidantay laascaanood sheekadaanu waxaa yimid oo ka mid noqday dadka hawshaas hagaya nimankii ajaanibta qaarkoodaha ayaa ka mid noqday oo soo muuqday waa qarsoonaayeen laakiin waxaa arkay nin mar baraha bulshada soo galay yar kornay lahaayo aad u firfircoonaayo xagga ciidannimadana qaali ku ahaayo mariixaan ahaa iyo niman ay ciidan isla ahaayeen waxaa ata ka mid ahaa wiil xaggan n f d ka soo jeedo ogaadeena oo isla ciidanka ahaayeen oo yacni raggii isla ciidanka ahaaye isku habka ahaaye isyaqaanay ay ahaayeen ficilana keentay dabeeto maxaa dhacay nimankan meesha qabaa-ilaa korka ka dagaalamaya laakiin hoosta khawaarij baa sheekada wadata oo hoosta ka diriraysa qorshaha runta xaqiiqada qarsoon baa taas ah wiilkii oo lagu dhibsaday iyo ciidankiisii oo qaabkan iyo habkan ciidannimo oo habaysan aad ay ugu dhibsadeen iyo raggiisii si un gaaban oo dalaqdalaq ah ayuu nimankii ajaanibta ahaa qolay ku jiraan gala waa kornaylkii mariixaan iyo yarkii la socday ee ogaadeen nimankii oo hadlaaya haddana hawl faraha qaarkood kula jiro bay arkeen way saseen marka waxaa la yidhaahdaa adigu shoog baa taqaan laakiin shoog af soomaali haddii la yidhahdo waxaa la yidhahdaa barkag argagax anfariir waa markii wixii naxdin dhaafaa la yidhaahdaa anagu saddexaas kelimaa sax noo ah shoog marka la yidhahdo haa waa barkag waaba qalalaa qofku waa anfariir waa argagax oo dhan u socdu waayaa waxaa soo afaraya qaracan oo geeri keena shoogu marka afar taas macnuu annaga noo leeyahay yarkii marka ogaadeen wuxuu isku daray dhidid tin iyo cirib qooya iyo gariir jirkiisii oo jareeya laakiin korneylku waa isxanibay waa isqabtay kanuuna inuu dhulka ka dhaco oo gariiro faniino ka baqay cududdu inta xoog u qabtay buu la dhaqaaqay oo iridda kala baxay isla mar ahaantii qorshaa la sameeyey in duulaan la qaado oo weerar dagaal la galo markii duulaankii la isugu tegey oo la tegey safkii horena korneylka iyo wax alle wixii la socday dhabarkaa laga toogtay friend fighting ayagaa cunay ee xabad somalilan ma dirin mideeda kale dadkan khawaarijtaahu ma jecla dad ka firfircoon ayaga ama soo ka dhaqdhaqaaq badan ama laga dooran karo oo laga choice garayn karo ma jecla waa necab yihiin taasna ninkan korneylkaana wuxuu sitay khibrad aan caadi ahayn oo u dhalasho iyo barasho intaba isugu jirta yarka mariixaan aad qaali u ah qalbina fiican marka nimankaasu halkaasay
كرمادن وحكاني gurmadyadan marka isbed bedelaya ee reer maxamuud ba soo baxay umar maxamuud ba soo baxay ugaar saleeban ba soo booday qayaad ba soo booday dashish le maanta waa kan waxa soo dhan ciidamo oppadan cufada la sheegayo iyo hubkii ciidamadu lahaayeen Puntland ayaa maalin walba marka sadu waxaad arkaysaa gaari 15 jeer yimid furinta laascaanood oo qolo gaar ah ku ismanay oo ay wateen shakadan markaa waa dhaan daba gaale waana dulbahanta dhamayn dulbahanta maanta Soomaali u baahan badbaado Soomaali baa badbaado u baahan dhaqanka u baahan dulbahanta aqla ilm buu baahan yahay iyo duco in loo duceeyo waxa fudaydaha Ilaahay ku ibtileeyay nidaamkii xun ee yimaadaana wuxuu ka shit wuxuu ka dhigtaa dhul uu shito ee wax ku gubo ayaduna hadhow gubataa oo loo inaaba faa'iido u jira ahay taasa waxay sababtay maanta in laas aano meeshii laas aanood ka ahayd maanta inay noqoto laas eebeed taasa sababtay dhulbahante meeshu dhulbahante ka aha inuu maanta dhulmahante yahay oo wax uu hanan karaaba aysan jirin samarroona waxaan oran lahaa iyo gada bursay oo dhanba iyo reer awdal waxaan oran lahaa hadii uu nool yahay ninkii ninka dilay kaptan aynaanshe maxamed faarax aynaanshe ninkii dilay hadii uu nool yahay baaris aad ka mid tihiin oo lagu kalsoonaan karo dheer hal la sameeyo aragtida ka dambaysa dhimashada kaptanka dhimashada ka dambaysa habarta waxa aad aniga ii dhibay oo aan ka jeclaa nimankaas samaroon nimanka la yiraahdo sarkaalkii la dilay caynaanshe ninka dilay ee ay isla ciidanka ahaayeen ee habar jeclo xalalaasoo inay yiraahdeen aad baan ugu xumaaday anigu waa dhibsada sababtoo ah habar jeclo ninka sooma dirin samaroona ninkan habar jeclo ma maagin oo habar jeclo nima kuma maagin waxaan rumaysanahay aragti kale ka dambaysaa inay jirto oo duugan oo la doonayo in la isugu dhufto Isaaq iyo Gadabursi halkaa la iskala dhaco waa saas